haddaanu nahay shirki doon anagu doorashadu inay xilligeeda ku dhacday waa dastuuri. Haddii aanu guri ninkii u sarreeyey ama rabulbeydku haddii uu isagu mushkiladda ka barnoqdo u dhex qaado, dee waxa weeye meel kaloo laisla tagay ma jiro. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cali Xaamed Jibriil ayaa sheegay in doorashada madaxtooyada in waqtigeeda lagu qabta ay dastuuri tahay, aanay ka shirgudoon ahaana aqbalaynin wax kastoo caqabad ku ah in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Sidoo kalena guddoomiye Cali Xaamed Jibriil waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan mudanayaasha golaha wakiilada ee ku kala qaybsamay xeerka furista ururada siyaasadda. Haddaanu nahay shirgudoon anagu doorashadu inay xilligeeda ku dhacday waa dastuuri. Doorashadu inay xilligeeda ku dhacday waa dastuuri. Marka annagu haddaanu nahay sharci dejinta, wax kasta oo doorashada caqabad ku ah oo ama dib u dhigay ama ka hortagayay sharcigu nooma fasaxayo. Marka doorashadu waa daruuri inay xilligeeda ku dhacdayna waana laga wada rabaa dhammaantayo intayada waaxood ay dowladdu ka kooban tahayba, ilaa madaxweyne, ilaa annaga, ilaa komishanku, in laga wada shaqeeyo doorashadu waa waajib. Waxaan kaloo leeyahay waxaad la socotaan inuu khilaaf uu golahayaga soo galay, habase ahaatee khilaafkaa jiraayay waxa weeye haddaanu nahay shirgudoon, waxa weeye xildhibaanada golaha wakiilada inaanu isku hayno oo aanu dejinno oo aanu ka shaqeyno waa waajib na saaran, waana sharafta golaha ku jirtaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa sidaan horeba u sheegay inuu khilaafkaasi soo afjarmi doono oo aanaanu annagu raggii shirgudoomiyey haddaanu nahay inaanaanu suuqa ka caytabayn haddii aanu guri ninkii u sarreeyey ama rabulbeydku haddii uu isagu mushkiladda ka barnoqdo u dhex qaado, dee waxa weeye meel kaloo laisla tagay ma jiro. Inaanu sharafta golaha ilaalino, inaanu wanaagga dalka ilaalino, inaanu waxay danta ku jirto ilaalino qaranku waa waajibna saaran. waxaan shacab weynaha u sheegaynaa inay hawshaasi si wanaagsan oo wanaagsan horeba u sheegnay, ilaa wax naga taagtaagmay ma jiraan. guddidii shalay soo celisay ina shirgudoonkaygu soo celisay, shirgudoonkayguna waan wada tashanaynaa, wayna noo socotaa. wax fiican oo raalli lagu wadayba soo bixi doona haddii ilaah yidhaahdo, kana hordhici maayo oo waa talo aan meel aan wada leenahay oo wanaagaa soo baxaysa. khilaafkana sida aad maanta waad nagu arkaysaan ayaanu hoos u dhigaynaa. dadweynahana niyadooda waxaanu sheegaynaa inay niyad samaadaan jamhuuriyadda dhammaanteedba. Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.